adiga ayaa dukaanadii haystaa waaye saddexba gole haye iyo inta la gashaaba waa reer magaal reermi waxaad xafiis aragtayna badi walana kuma leh markaa nimaana doonayn haye dooran mayno nimaan ku rabin ku rabin kaana raba inaad u raaxayso wa rag kaa faqay haye rafiiqnimaa tihiin waasax tala lagaa reebay meeshaan lagaa rabin haye indhahana lama sii raaco meelaan cidi kuu joogin kuu joogin oo aan cidi ku matalayn waaya oo aan cidi ku hadlayn waaya maxaa ugu harka xidhan ama aad u qoransanba hadduu dalku dayn helo helo ama deeqi soo gasho haye oo dibadda laga soo caawiyo ha deer reer magaal un baa kala qaybsada waxaad maqli he magaalo hebla haye ayaa biyogeli loo sameeyey waaya eebal weliga ha miyaad maqashay he miin hebla ayaa biyogeli loo sameeyey annaga iyo reer magaal he ciisaabidiin musaabidiin waad nimayow kala qusane qoomo lahaada waar waxaad sheegaysa oo dhammi waa runtaa magaalana miya ayay ku degantahay oo xoolaheenna ayay ku fadhidaa subagga caanaha iyo cadka xoolaheenna ayuunba away u ah dharka lagu xaragoodo kabaha la xidhanaayo iyo shandadaha balballaaran ee dharka lagu xarayo waa haragga xoolaheenna horaa loo yidhi daaruhu tayo waa ka gaal waxay ku dul noolyihiin nin daaqsada xoolanool soomaalida dabada guray ayuunbaa u dambayn waa taadawaydo markay magaaladu yargelgelantay miyiga ayuunba isugu timid markaa nolol magaalo waa tobol caare ee tamiyiga rasmiya waxaanaad ku garan kartaa dadka miyiga ku dhaqan waa boqolkiiba toddobaatan tirada dadkeenna dadka magaalada ku dhaqannaa waa boqolkiiba soddon markaa magaalo waa laga badana miyina waa badane oo haddaa halkay salaaddu ka xidhmi laadahay waxay ka xidhmi laadahay cid baan wax isweydiin jirin marna askari ayaa tala dalka boobi jiray marna shirbeereed boqol qof ka arrimiyaan ayaa laysi dooran jiray iminkase waa la baahiyay taladiiyo waa nin iyo codkii xisbiga aynu doonno ayuun baynu dooran karnaa ee ay barnaamijkiisu ku jirto inuu raactada wax u qabanayo marka taaniskeenu soo noqoye iyo inaan iska lumin aynu codkeenna ku dhacsanno xaqeenna waayo maanta waa nin iyo codkii waar haddaa ku fahmay waaya horta nimaan wasaqadin dooran mayno dooran mayno ee waxaynu dooran haye mid aynu ayahayna ku aamini karno waayahay heshiis adag he ayaynu la gelaynaa waa xisbiga aynu dooranayno haye waxa weeyaan he dowladda ha laynoo qaybiyo sax reer magaal iyo reer mi haddii ay magaalo hesho haye wasiirka arrimaha gudaha waaya waa inka dibadda ha ay reer miyu helaan haddii jenaralka booliiska he ay magaalo hesho haye waa inka milatariga ha ay reer miyu helaan waa in inanka geela raaca qawsaarka laga dhigaa wasiirka reer miyiga kaadhiga raacana laga dhigaa wasiirka xanaanada xoolaha intaasoo qura maahe waa inay barkadaynoo dhisaan oo ay ballayaynoo jeexaan oo adhageyshinkaba ay noo daweeyaan oo neefka raafdilaac ku dhaco iyo kan afuuraba ay si deg dega inagu soo gurmadaan waa in cashuuraha faraha badan ee ay naga qaadaan ay wax inoogu qabtaan waar hadal badan dan baa dhaantee waxaa loo baahan yahay inaynu codkeenna wax ku goosanno oo cidda aynu dooranayno eeaynu aayaheenna ku aamini karno dooranno halku dhiggeennuna ha ahaado xulo wakiilkaaga siyaasadeed odayn xulshadu kaa xumaan haddaba waa saxe sidee baynu degmadeenna u gaarsiin karnaa doorashada si ay dadku u yimaadaan goobaha codbixinta allah alla sahlana dan waxaynu yeeli haye anigu bogax baan u kici u kici oo beesha halkaa taal ha ayaa warka u bayaamin waayahay adna bari qabo haye oo bishaarada u sheeg sax ballanteennuna ha ha ahaato waa in qof kastaaba ha dantiisa gaarka ha uu dib u dhigto oo doorashada aan loo kala hadhin aan loo kala goobaha codbixintana aanu qof qudhi qof qudhi ka maqnaan sanaaduqdana budh laga dhigo budh laga dhigo waar waa saxe waxaad dadka u sheegtaa in qofkii lix iyo toban jirka weyni uu xaq u leeyahay codeynta lagana rabo in doorashada maanta aan loo kalaarin waayo maanta waa ninii codkii haddii aad codbixinta ka maqnaato waxaad dhici kartaa in aad fursad siiso inuu ruuxii xumaa uu kugu soo baxo codbixiye cid ha ku haleen aayahaagiyo mustaqbalkaaga
oo ruuxa doonso inaad siiso codkaaga ka fiirso waayehe maqaaxyaha ha la xidho way oo taabal ha ugu horeyso haye reeryaan guurin sax oo ha la oolo way barkadaha ha la daboolo haye hawsha cod bixinta oo keliya haye ha loo dareero sidaasay noo balan saasayn soo nabadgelyo saasayn soo nabadgelyo waaye nabadgelyo waareeyay hoy brodoxo hadda qof qudhi way qof qudhiyaanu maqnaan haye islaanta soo kici kari weydan haye dameer ha la soo saaro waaye odayga duqoobayna ha awr awr ha loo gureeyo sidaasay noo balan saasayn noo balan nabadgelyo haye nabadgelyo nabadgelyo waaye awo badana cimrigayga oo doorashay ku sameey war salaamu calaykum kamaal calaykum assalaam cabdi wahab war bushaara bushaara baxsana waadhigeennii biic miyaa lagu sheegay war bushaara bushaara baatroolkan yuanayniyo ma soo booda shidaalkii geeriyaad laga baaday war bushaara bushaara bankii tuuyahowd roob miyaa ku bashiishtay war bushaara bushaara ma sabuulkii bislaadiyo beerihii baa go'ay maanta war bushaara bushaara ictiraafkaan u booynay tooban guuro beryaynay miyay sheegtay bushaws weligaa bahardaadiyo dhegweyn baad u badnaydo garandidii bisagaala ku baraarugtay baa tahe adhigaad biica la weydiiyo baatroolkaad yu'anaysay beerahdaad iskaadhay taladii basrinlayd baa qorshaheedu bidhaamay adigoo la bakhaylin qorshaha balbayaami doorashadaa lagu baaqee bisheedii la muddeeyey beeshu ay u dareertay miyaanad beesha ogin